dhowr wanaagsan mar kale ramadaanul kariim saaxiibayaal waa khamiis 9-ka bisha shanaad ee may 2019 intii aad maqasheen waxay ahaayeen risaale fm wararkii ay maanta idin haysay markana isagiyo dhammaystiran faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo lagu garaacay saldhigyo al-shabaab ay ku leeyihiin jubbooyinka sida warkan uu ku faahfaahinayo cabduqaadir maxamed nuur jakarta warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn dhinac cirka ah oo xalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobollada jubbada hoose iyo jubbada dhexe ee dowlad goboleedka jubbaland taas oo la sheegay in la baxsaday saldhigyo ay ururka al-shabaab ku leeyihiin deegaanadaas saraakiil ciidan ayaa waxay idaacad risaale ee magaalada muqdisho u sheegeen in duqeynta oo dhacday laba jeer intan hore la baxsaday xarun oo ku sugnaa sargaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab kaas oo magaciisa lagu soo koobay maxamed halka tan labaad lala baxsaday saldhig al-shabaab ku leeyihiin degmada jamaame isla markaa lala baxsaday sargaal lagu magacaabo cabdinuur xuseen kana mid ah saraakiisha ugu dhow hoggaanka sare ee al-shabaab sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya oo ku sugan gobollada jubbooyinka saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in ilaa 5 ruux lagu dilay weerarkaas duqeynta ee ka dhacday degmooyinka jilib iyo jamaamo ee gobollada jubbada hoose iyo jubbada dhexe waxaana dadku sugan degmooyinkaas ee sheegay inay weli cabsi dareemayaan al-shabaab ayaa ninkooda weli aysan ka hadlin duqeynta la sheegay in xalay lala beegsaday xarumo ay ku leeyihiin degmooyinka tirsan gobollada jubbooyinka waxaana inta badan weerarada noocaas oo kale ah fuliya Mareykanka oo taageera militari siiya dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan 2019 ayaa Mareykanka waxa uu kordhiyay weerarada dhanka cirka ah oo la beegsanayo saldhigyada ururka al-shabaab waxaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya bilaa la soo dhaafay uu ka fulinayay weeraro dhinaca cirka ah isagoo sheegay inuu ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab Hukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xilliga la qabanayo shirka go'aan qaadashada dhinacfinta Soomaaliya. Wariyeena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya markan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda hukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo maanta warbaahinta shir jiraad uu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan arrimaha dhinacfinta Soomaaliya mushaarsiinta ciidamada iyo wadamada deemaha kula dalka. Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhameystirtay wajiga saddexaad ee arrimaha dhinacfinta dalka waxa uu intaa ku daray wasiirka in shirka kama dambeysta ah ee go'aan qaadashada arrimaha dhinacfinta Soomaaliya la qabanayo bilowga sanadka soo socda ee 2020-ka shirka ugu horeeya ee la yiraahdo decision point ama go'aan qaadasho deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado ajendihiisu yahay deyntii la cafiyay qolooyinka deynta inagu leh ee kala duduwani waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha isla qabtaan ayay u baahan yihiin IMF-ka iyo World Bank iyo African Development Bank qolooyinkaasi waxay u baahan yihiin inay waxa aan soo qabanno ranka ribootka qoraan boordkooda ugu sarreeya u geeyaan waxa Soomaaliya deynta laga cafiyay marka shaqo farabadan ayaa inoo taala waxa la isla qabtay marka bilaawga sanad soo socda shirka inay qabto inagu marka intaynaa shirka gaarin waxa la inooga baahan yahay talaabooyinkii aan wadnay geedi socodkii aan wadnay inaan ku wadno dakhligeennu inuu sidii u sare kaco IMF-ka iyo World Bank waxa looga baahan yahay ripoortada horta inay korjoogteeyaan yaa lix bilood weeye lixda bilood inay korjoogteeyaan ayay u baahan yihiin dhowr imtixaan inaga qaadaan bal sidaan u soconnay inay indheeyaan July mid baa imanaya October mid baa imanaya December mid baa imanaya saddexda imtixaan inay inaga qaado korjoogteena oo la eego bal hadii inay jidki ka baydhayo inaan sidii u soconno sidoo kale wasiir cabdiraxmaan ducaale beele ayaa waxa uu ka hadlay wadamada deemaha kule soomaaliya sida ay u kala leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalo lacagahaasi waxaan doonayaa inaan isla qaadaa dhigno deynta laynagu leeyahay yaa inagu leh in institutionska IFIska la yidhaah waxa weeye World Banka IMFka iyo African Development Bank waxay inagu leeyihiin 1 billion 1 billionkaas deemaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa waxaana laga soo bilaabay 1975-kii ilaa iyo 1980-kii 1990-kii hortiisii intaa dowladdu burburay wadannada carabta hay-adaha ay leeyihiin ee lacagta oo sanduuqa lacagta ee carabta ee Dubai ku yaala ka mid yahay oo sanduuqa carabta ee horumarinta carabta uu ka mid yahay ayaguna waxay nagu leeyihiin 497 million waxa ku xiga ugu badan qolooyinka la yidhaahdo midowga Paris yaa midowga Paris Club la yidhaahdo waxa weeyaan
waxaan arab ahay ayaa la yiraahdaa Paris Club Mareykanka iyo Canada iyo Europe oo isku jira ayaa la yiraahdaa Paris Club ayaga ugu badan iyagu waxay nagu leeyihiin 2,477,000,000 ayay inagu leeyihiin kun heshiiska waxaa lagu gaaray markii dariiqa la sameeyay wadanku haduu meel soo gaaro in deynta laga cafiyo in deynta dib loo dhigo ma in deynta laga yareeyo ma in deynta laga cafiyo wadanku haduu dariiqa la dooriyo soo mar marka waxay naga oo kaliya inoogu tala galayna ma dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay waxaan dhawaan ay soo dhameysatay wajiga saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay maanta oo Khamiis ah deeq kala duwan gaarsiisay maxaabiista xabsiga dhexe ee xamar ku xiran iyo sidoo kale naafada ciidanka xooga dalka ay ku jira isbitaalka Martini ee Muqdisho gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugnaa xabsiga dhexe ee xamar ayaa sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran iyo ciidamada naafaduba ay mudnaan gaara ay ka mudan yihiin Hormuud Foundation waxaana uu sheegay maanta inay gaarsiiyeen deeq isugu jira cunno dhar xoolo nool iyo lacag si ay u xakameeyaan nafsadooda inta bisha barakeysan ee ramadaan lagu guda jiro waxaana uu sheegay in Hormuud xilli walbaaba ay diyaar u tahay garab istaaga maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo sidoo kale ciidamada naafada ee ku jira isbitaalka Martini iyo bulshada Soomaaliyeed intooda dantayar waxay ka koobantahay laba qaybood qayb hadda ayaan wadnaa qaybta kalena insha Allahu ta'ala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa qaybta hadda wadnaa waa lacag cash ah oo cadaan ah qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir laba maalmood gudahood insha Allah marka sidaa darteed shirkadda Hormuud Telecom anaha markasta iyo sanad kasta waxay soo gaarsiisaa gargaar iyo kaalmo naafada xoogga dalka ma ahan markii ugu horreysay mana noqon doonto markii ugu dambeyso dabcan sidoo kale horey waxaan soo marnay maanta xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho oo aan ayadana gargaar mataqaan aad iyo aad u ballaaran aan soo gudoonsiinay raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 liter oo bariis ah 100 liter oo sokor ah 100 liter oo bur ah 1 liter oo saliid ah 5 jawaan oo caleenta shaaha ah 10 karton oo cabitaan sidoo kale waxaa u qoran 4,000 oo kiilo oo timir ah 5 neef oo geel ah iyo dharka ciida oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdikariin Cali Afrah ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuud Foundation deeqdan ballaaran oo ay gaarsiiyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe isagoona sheegay in Hormuud mar walbaaba ay kaga waa Hormuud ay u taagan tahay caawinta dadka isagoona ka codsaday in si gaar ah tixgelin mudnaan ay siiso maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed waa hay'adda koobaad waa talabaad waa saddexaad baan oran waa ka gudoonay marka ugu horeysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation waana uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay adduunyo lagama dhergee nooga sii wada meeshaas maadaama aad halkaa ku xareysano maxabiisa ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedan u baahan waxaan kaloo oran lahaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee waxaystaahay Hormuud ku daysadaan gudoomiyaha naafada isbitaalka Martini Cabdullaahi Faarax Shuuriye oo isna la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Hormuud aad ay uga mahadcelinayaan garab istaagga ay u muujiyeen iyagoona sheegay in soo walbaaba ay maankooda ku jirto in deeq ka timaada Hormuud Foundation ay soo gaarayso Hormuud Ilaahay baa barakeeyay annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka kaliya oo aan fiirsano sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollara annagu khasab kuma lihin Ilaahay baa amuurtaas iska leh waa uga duceynaynaa shirkadda waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo annagana waxa ay noo keenaan Ilaahay nagu anfaco waa caaday noo tahay sanad walba inay sidaan oo kale loo soo booqdaan Ilaahay ha soo booqdaan leenaha maasha Allah hay'adda Hormuud Foundation ayaa sidaan oo kale waxa ay dadka u caawisaa marka la soo gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoona kaga ajir dalbata dadkan caawintooda waxaana ay sheegtay in ay u taagan tahay xoolaha uu Allaah ku manaystay in dadkan ay uga faa'iideeyaan
dhinaca kalena magaalada gurceele ee xarunta gobolka waa magaalada gurceele ee gobolka galgaduud waxaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha guud ee ururka ahlusunna waljamaaca iyo madaxa xukuumadda maamulka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan wafdiga oo ka ambabaxay magaalada dhuusamareeb ayaa waxa ay degmada gurceel ku soo dhaweeyey xildhibaano iyo maamulka degmadaasi saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer gurceel iyada oo si weyn maanta loo adkeeyey amniga gurceel iyo guud ahaan gobolka galgaduud. Gudoomiyaha guud ee ururka ahlusunna waljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan faarax oo hadal kooban jeediyey waa u jeediyey dadkii soo dhaweeyey ayaa ku booriyey in ay sii adkeeyaan dadka amnigooda gaar ahaan amniga degmada gurceel. saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in wafdiga ay kulamo goonigooniya la qaataan maamulka degmada gurceel, odayaasha dhaqanka, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada gurceel ee gobolka galgaduud. maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday dhallinyaro aada u badan kuwaasoo loo haysto ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. maxkamadda ayaa waxaa maanta la hor keenay ilaa iyo 16 qofood oo eedaysanayaal ah kuwaasoo loo haystay inay ka mid yihiin Al-Shabaab, iyadoona maxkamadda 5 ka mid ah ay ku xukuntay dil toogasho, waxaana jirta in 11 kale ay xabsiyo kala sanado ah ay ku xukuman yihiin, waxaana qaarkood 11 xukunada xabsiyada lagu riday ay yihiin kuwa xabsi daa'in maxkamaddu ay ku riday. waxaana maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay sheegtay dadkan in ay haystaan fursad ay racfaan ku dalban karaan haddii aysan ku qancin xukunka maxkamadda. halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee waddankaasi Montenegro ayaa maanta oo Khamiis waxa ay xukuntay 13 qofood oo ay ku jiraan 2 ka tirsan saraakiil u dhalatay waddankaasi Ruushka, iyadoona ay ku xukuntay 15 oo xabsi ah kadib markii lagu helay in ay doonayeen ama damacooda uu ahaa afgembinta dalka la yiraahdo Balkan, iyadoo sidoo kale sheegtay inay ka hor istaagayeen maxkamadda sare ee Montenegro Balkan inay ku biirto gaasha buurta NATO. gudoomiyaha maxkamadda sare ee waddankaasi Montenegro ninka la yiraahdo Zuzana Maguza waxa uu sheegay in laba dan sargaal ee Ruushiyaanka ah ee lagu kala magacaabo Shishamakov iyo Vladimir Bobov ay muteesteen xabsigan 15 iyo 12 gaaraya, waxaana ay sheegeen in dadkan ay dambiyadooda muddo ay ku raad joogeen baaristooda. Shishmakov ayaa lagu xukumay 15 oo xabsi ah, halka Vladimir Bobov isna garka loo geliyay 12 oo xabsi ah. sidoo kale waxaa jirta in axsaabta mucaaradka waa siyaasiyiin mucaarad